بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. حبيبتي زدتي ويلك رأتنا يا هر رأتنا وارضاه يروح في المنطقة كبح ما نقول لنا أبد قليل والله إيش أقول لنا فأنت هذا كذي آخر كذي كوسو بيا والله وكورونا يسقى نقص يداي أنا جهان حبا رواد جتا أنا قبل عدالة هشو ويلكنا ممكن سوء ويها لمريو شريعة الصام كلمريو والتاجيرة وحي موريا النماء وحي عند عدين وحي قرضة وحي الدبية وهي قبيل نعيبة أنا كشقتكم الجمال نكما السوق قالوا عليه قال لي أسكسون نقط وعن وأني بأني زع عبد الله جنك عدا ونسمع اسم جديد أنت تهيم أنت بليز دانو وصوب تبع حسيد نحرس لك عجوا السنة هنا سكسكرايب كنوسر لايك أنشئ كومنت يجون قروح للبدن وإنه مهم أنت نقص صدر ستي وأنا إذا كم حد أنت نجمع خلنا حيد لنا نصو نقص صبيرة يعني ما غير كان رأيش معه هدي مر داهر عاد ميشن غريسين او ميشن كي سو فريي او كسو غوريستي ثانك يو انت تعالان شروطي هي لا كشنا ان فريسان وين ده ما قال ثانك يو دا مره لباده فريي ده شروطي لا كشن اي هذا كو بيتا هذا كان لا غبن مدح وين ما لا سوت والله السلام يا مد بان ني شيغيا داهر او غدوب هاو سو تيدينا سوت اوف داهر ميديو فيتشر وانن dadka ee u dhaxay way habartiisa wiilka raadsanaya har raadsadaan war daahir oo filmanta ka baxday recordna abad gali wallahi taasan recordna taas waxa habar gidir aakhir ka dib ku soo gaya wallahi waa koodan isaga naga sii daay aniga han habar rawaa dibta in gabadhu cadaalad hesho wiilkuna inkii soo xuyaha la mariyo shariicada islaamka la mariyo waa taageeraa wixii mooryaanima ah wixii inda cadeyn wixii qalada wixii dibiya wixii qabiil naciiba أنا كشقت كمل جمالنا كمان صقلو قف كي جعلنا هلو يجعلوا قف كي نحيل هلونا داير سؤالك ودينا أنا وحادل جوجاستا وحواي ويل كانو دي وانجرجرنا ما وحكي المال جوجاستا أنت طلبه أنت ومرك عادم حاول لك أنت ويل كمال شرعي جيس تعلم هي da laba maadamada laga raba ninkaan inta ina in maartay asaga jaaysidiisa aad marsiisid oo saxaabay waa islaamay ama smoothie gal waa diiday daar isu garta aga dhamaado adiga macna waxa taagan tahay een wiilkan ana soo qabtay mar rabo in aan sharafteeda ku ciyaaro een aakhiradeeda aan ku ciyaaro wiilka sharciiga la geeynaa adi taaganta Soomaa okay sharciiga ma ku raajisid waa wiil ka sharci masuugan sharci asaba tagay xitaa wiil jamaa aha wiil baxsada ama orday ma aha sabto ah wiilku aabihi ba xiran booliska ayaa la geynayaa hotel Hayaat arinkiisa hadoo soo dhamaada caawo wiilka booliska u tagaya booliskuna maxkamad bay geynayaan kadibna ya ku saagaaro ha laakiin aniga dad aan af kaliya hayo maanta dhan waramay habeenka oo inta soo jeedna war wiilka waa kane qof oo booliska ka tirsan oo hay'adaha nabadgelyada ka tirsan oo mas'uul ah ama wasiir ama xildhibaan oo ku wareejina keensada tolkiyo ma hayaane annaga gacanteena uga shaqeysanayna si ay u taageeri ani maxay igleey dib inta leeg ee taas haween hore aan la diiday soo adiga hadda waxa laga rabaa in hotel Hayaat waxa ka dhacay shaqo mu kulan ninkan sharciiga ku wareejiy warkana ku dhamaado aniga ma rabi dhama anuu ku dareema ani waxa ku wareeray in faraaq qaado waxaan maya waxba ma dayn kartid taas ana hadays aanin naftirkayga walaal ka yeelay laakiin sharci ku wareeji waxaan daali balan ka maro iyo maama dibba sabta waxaan waxa way dhiiri ka dhigay waxba dhiiqo maanta la bay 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 walaal iga raacsan qabiila tiin ninka ma raacsan dastari tiin ani maskii ani askari ma ani ani tadi buris ma ani xilma i haya ma hada gacanta adu ku jira Soomaa ma soo siidays guddu ninkani dhuman ama guriga jooga ee halkaas ku jira wiilasha jooga iyo asaga kishi kale sayxdeen wiilashu waxaan ku dhahay marka soo control way u tagaan way soo salaamaan wax buruq balam nin orday ama cabsi ku jirta ma ah war ninka maxkamada la mari haa niyo daar ugu dambeey dadka maxaa waa iska dib orday sax hadduu soo orday ma kar ma sax ii ka daayro taa hadda naftirkeeda ma sax aba aamus maxaa abis xuriyad soo ordayna asaga inta baxmaa soo ligis ku geeyay
waxii waxaan boorasayta socda boorasayta socda boorasayska soo maray wiilka wiilku ka badaa inuu balaayo dhex uga dhaco oo lagu dilo meel dhexe hada aduu fakad cid ilaalinay isma ma leeyna agu caada uu baqaya ninka xagu caadiya kama soo bax guriga wiilasha markuu aan guriga halay geeyo wiilasha u dilaa way qaadaan guriga halay geeyo wiilka oo tii guriga halay geeyo ايش والله مش طقا واي سو اي حد وانا واحد دقيته حد وانا واحد دقيته واك فيل ايوه ايوه حد ايوه فيل واسد يا قف قبل ما اه قف ارضي ما اه قف دوما كلا بعد كلا بعد محكمه اي ولا اقول يا لكن ولا سوق سوق اه موسى اه موسى انا لو كلا بعد دل شرع الاسلام كمسلمنا هذا ما دلك الارضيسين دل مري ما يعني ها قال ما وي دل دو مري ashay u taalan ee dil maray warsug ninka waa inay sartaan naftigaa shakiye ninka noo anoo ku raacsanaa inuu dambi la gelin daahir maxaa daahir dambi loo gelinaa ani ma bagelaa ani daahir in dambi la galiyo laba arintis wala arinta daahir kaaga soo ku raacsanaa waa saxan taa dabaal mi fiiri ani dabaal mi ani mooriyaa mi dabaal mi dadkana waa cabsaya adiga maxaa bal bukur ka saar dadku way ka cabsayaan gudimadaad ma u naqana waa sax dadka ma cabsanaayaan tabartay ahayn oo shaqada ahayn in la gelinina halkeeyo ha waanka waxa la sugayaa maxkamada ee mar walba la sugo xukunka maxkamada ku qor ah wargeli maxkamada noogey ilaahay dadka ninka maxkamada noogey aniga waxa ku qanacsanahay maxkamada igey wala geeniya maxkamada waxa ka horeeya kiis ba ka horeeya kiiska in fail loo furo in la akhriyo interview laga qaado in la baaro wax farabadan baa ka horeeya maxkamada marka wixii la dhameeyo shaqo kuma leh saldhiga la geeynaa ninka maxkamada dawladda geysanays maxaa qaldan adi aan saldhig ma taadi tamaa wax badan baa ka horeeya inaad u failasho oo rustaan aad idinka wax badan haysta inaad maxkamada geysan weeyaan ninka ka horeeya maay taas khalad waa taas khaf aqli la kaama yeleeso ninkaan booliska lagu wareejinaa ayaga maxkamad geeynaayo adina loo yaraa khafsan booliska way qaanan adeer rabaan booliska ma rabaan waxaas sababtoo ah nimanka falka ma jiro booliska booliska ma ku jiraan beer runta fiican murta tay nimanka oo ninkaan wax la dhibaatay ee fiidiyow gatay ee kiis kula jiray waa booliska waa harab cad waa darawalka farxaan qarole nasiib haye ha wani ki dhaaranay ay iska soo toobay video ha igeesay baad aad ii weey ayaa haddii qowey waxa wax loo biin waxa dhiiqadayaan dad lagu baabeen ha tiyana wax farba wax tiyana wax farbadan ogow wax badan waa inaad darista loo kaniga baa suuxda ba wala waxa laga yaabaa albaanka ka furanaya iska yaqaan nimankan markaa waa walaayaan nin masuul uu tahay raba wixii soo gaxay nin masuul ah oo aanay gacantiisa ka baxay in laa inta maxkamada la geeyay ninka salaad ka raba in taariikhda suud ka sugaya aad ma jiraan meeyo ilaahay ka baq oo dad ka dhaaf ruuxan ku ninka hadii la baahan yahay ku lama dhahayn sax marka asxaabteeda qaariga waxaan idinku codsanaa hadana u cusubtaa subscribe kanagala tagina waaniga aan is abdal jinka ka daawanaysan ismadid entertainment please waxaan idinku codsanaa sidii naxariisale 20k degdeg nuu gaarsi dadka هل ملينا بشيشيبه هل ملينا مربنا على هنجرسي 20 من غرفته مو كل واحد مرت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.